madaxweynaha dalka Ukraine oo goor dhow la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in ay u dagaalamayaan naftooda iyo maalkooda. Waxa uu sheegay inay soo weerartay dowlad weyn oo la yiraahdo Ruush oo aanay tabar iyo taagba ku dhammayn. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ku celceliyay gargaar degdeg ah uga baahan yahay saaxiibadiisa reer galbeedka, waxaana ognahay in reer galbeedku dhabarka u jeediyey tallaabo toosna aanu ka qaadi karin dalka Ruushka. Balse inta madaxweynaha dalka Ukraine uu ku celcelinayo gargaar uu uga baahan yahay reer galbeedka iyo NATO, waa mid sii hurinaysa dagaalka Ruushka uu dalka ka wado. Ujeeddada ugu weyn ee Ruushka u soo galay dalka Ukraine waxay ahayd in ay Ukraine ka tanaasusho u dhowaanta ay u dhowaanayso reer galbeedka iyo NATO, waana mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee wadahadallada dib ugu furmay Ukraine iyo Ruushka ka kaftoomidda isku halaynta iyo u baahashada reer galbeedka iyo NATO. Ukraine waxay ku hoos noolayd in ka badan kumanaan saro boqortooyooyinkii kala duwanaa ee soo maray dalka Ruushka. Waxaynu ognahay dadka Ukraaniyiinta iyo dadka Ruushka ah inay yihiin dad isku mid ah, hadday noqon lahayd diin ahaan, dhaqan ahaan, dhammaan waa hal dad oo laysku yidhaahdo Islaafiga Bari. Waxa uu rajo wanaag ka muujiyey madaxweyne Zelenski wadahadalkan hadda dib u furmay oo uu yidhi waxaad mooddaa inuu dhaamo kuwii hore lagana hadlayo wax wax ku ool ah. Balse khubarada indha-indhaysa siyaasadda caalamka iyo gaar ahaanta Ruushka iyo Ukraine ma filayaan inta Ukraine ay reer galbeedka u baahan tahay in wadahadalkaas uu noqonayo mid miro dhal ah. Dhanka kale, hay-adda laanqeyrta cas waxay boqol bas ku daadguraysay dad ka badan 3,000 qof oo ku goodoonsanaa magaalada ay hareereeyeen ciidamada Ruushku ee Sami. Tan waxay noqonaysaa guushii labaad oo hay-adda laanqeyrta casi ay gaarto kadib markay maalinimadii shalay sidoo kale dad kumanaana ka soo daadguraysay magaalada kale oo ciidamada Ruushku ku hareereysan yihiin ee Mariupol. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadka soo socda gaaraya qaaradda Yurub, gaar ahaan magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, halkaasoo ay fadhiyaan madaxda midowga Yurub iyo kuwa NATO. Booqashadiisa ayaa waxay tahay inuu la kulmo madaxda Yurub iyo NATO si ay si toos uga wada hadlaan xaaladda cakiran ee dalka Ukraine iyo sidii gargaarro bini'aadanimo loogu gudbin lahaa loona dardargelin lahaa caawinaadda dadka reer Ukraine. Sidoo kale, waxa uu doonayaa madaxweynuhu inuu kala hadlo cunaqabateyno dheeraada oo la saaro Ruushka, inkastoo taasi aanay ahayn mid wax soo kordhinaysa. Dowladda Ruushka waxay boqolkiiba boqol ku qanacsan tahay howlgalka ay ku qaaday dalka Ukraine inuu ahaa mid loo baahan yahay, waajibna ahaa, maadaama ay ku andacoonayaan inay difaacayaan amnigooda qaran. Dal kastana uu xaq u leeyahay inuu difaaco amnigiisa qaran, kana hortago wax walba oo khatar ku ah. Waxaynu ognahay Ukraine inay xad la leedahay dalka Ruushka, sidoo kale ay dhanka galbeed xad kala leedahay dowladaha Poland iyo Romania oo iyagu ah laba dowladood oo ka tirsan NATO. Haddii Ruushku ogolaado inay Ukraine NATO ku biirtana, taas macnaheedu uu yahay gantaalaha nukliyeerka iyo ciidamada NATO in ay dhowr kilomitir oo keliya u jiri doonaan xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka, taasoo aan marnaba macquul ahayn inuu Ruushku ogolaado. Sababta keliya ciidamada Ruushku ay kaga bixi karaan dalkaasna waa tii ay hore u sheegeen, waxayna ku xireen in dhammaanba ay hub ka dhigaan ciidamada Ukraine, madaxweynaha dalkaasoo xilka ka taga, iyo inay iska iloodo Ukraine hankeeda ah inay ku biirto NATO. Daawada fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan warbixinaheena ugu dambeeya xaaladan cakiran ee Ukraine. Mahadsanid.